subscribe, like, share, comment. Gambalalka dhaysi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mar labaad waxaan leeyahay kulanto aan wanaagsan. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur waa macallinkii nidiga maadada xisaabta ah. Maanta waxaan ku balansanahay qaybo kale oo exercise ka ah oo chapter-kii labaad ayaan ku balansanahay. Waxaan xalin doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo exercise 2.2 weliba waxaan xalin doonaa page number-ka uu ku yaalo waxay noqonaysaa page number 36 qaybo ku yaala ayaan xalin doonaa. sidoo kale waxaan xalin doonaa page number 37 isagana waxaan xalin doonaa exercise ku yaalo inta ugu adkeed ayaan soo xuli doonaa hadduu Ilaahay nafta igu simo ayaan ka shaqeyn doonaa. adigana waxaan noqon doontaa qofka ugu horeeya haddii aad noqotid qofka ugu horeeya daawado ama u soo dhaco cashirkan la grade wixii comments ah oo aad aragtid hoos noogu dhaaf inta aad leedahay comments-ka macnaha inta aad ka fahantay oo aad leedahay intaan waa okay intaan dhiman wixii comments ah hoos noogu dhaafa. ardayga ugu horeeya haddii aad noqotid si share garee Facebook-gaaga ku share garee email ku share garee WhatsApp-kaaga ku share garee somteach idinka iskale si toos ah waxaan u gali doonaa cashirkeena ayaan u gali doonaa. waxaa soo baxsataan page number 36 ayaa soo baxsanaysaan exercise 2.2 exercise 2.2 page 36 chapter 2 waaye waa complex number chapter-kii labaad maraynaa. waxaan ka maraynaa page 36 ayaan ka maraynaa waa exercise 2.2 wuxuu leeyahay write the conjugate of the complex number. waxaa laga rabaa complex number lagu siinayaa waxaa qoraysaa conjugate-kiisa qoraysaa complex number-ka lagu siiyo conjugate-kiisa keenaysaa. intaas markaa keentid multiply the number and it is conjugate. conjugate-ka aad keentay iyo tirada hore lagu siiyey ayaa isku dhufanaysaa wixii soo bax jawaabtooda laga rabaa. su-aasha waxaan gelaynaa labaad su-aasha koowaad maaha su-aasha labaad aan ka tegaynaa su-aasha labaad. su-aasha waxay leedahay -2 minus radical 5i. su-aasha tanaa lagu siiyey maadaama tan lagu siiyey waxaan rabnaa tii la siiyey inaa conjugate-keeda soo saaro. numberkan hadda meesha igu qoran conjugate-keedaan saaraa. markaan conjugate-keeda keeno 50% su-aasha waa ka shaqeeyey. conjugate-keeda markaan keeno kadib haddana conjugate-ka aan keenay tan la siiyey ayaan isku dhufanaa. jawaabta markay ii soo baxdo midnihiis waxay ka dhigantahay 100% su-aasha waa ka shaqeeyey. hadda marka waxaan sameynayaa fiiri halkaan su-aasha waa tanaa marka adiga waxaa keenaysa conjugate-keeda waxay noqonaysaa horta waxay ahayd -2 minus radical 5i ay ahayd su-aasha lagu siiyey. conjugate-keeda wuxuu noqonayaa -2 soo qor inta la ka bedelay calaamadda balaasaa leedahay radical 5i baka conjugate-keeda saasa ku keenta aan marka lagu noqdo su-aashan waa su-aasha hore lagu siiyey waa soo dejiyey. conjugate-keeda ku keenaa calaamadda dhexda ku jirto minus-tan meesha taalo ayaa ka tan ha taabanin tan ma ah tan ma bedelaayo tan meeshan ku taalo ayaa waxaa ka dhigaysaa balaas ka dhigay bis. haddii ay ahaan lahayd inta main haddii balaas ahaan lahayd tusaale adiga inta waxaa keeni lahayd minus aa keeni lahayd. hadda meesha minus waa balaas aa keeni xisaabtaana meesha ku taalo waxaa loo yaqaanaa special product aa loo yaqaanaa isku dhufasho qaas ah. maadaama special product ay tahay labada ugu horeysa isku dhufanaynaa iyo labada ugu dambeysa bis. labada ugu horeysa waxaan ka wadaa kaninka isku dhufanaynaa -2 -2 ku dhufo waxay noqonaysaa 4. okay kaas waa dhignay radical horta mar walba hadday tahay special product meeshan waxay ka noqonaysaa minus mar walba. radical 5 ku dhufo waxay noqonaysaa 5 ilan haddii radical 5 ku dhufto waxay noqonaysaa radical 25 radical 25 ka sii bixi waxay noqonaysaa 5 saas lama rabo marka. radical 5 haddii radical 5 ku dhufto waa 5 radical 7 haddii radical 7 ku dhufto waa 7 radical 10 haddii radical 10 ku dhufto waa 10 saasay ka dhigantaa. i ku dhufan waxay noqonaysaa i square garaysan. kadib maxaan sameynaynaa marka 4-kaan soo deji -5 i square garaysan 2 -1 waa i square garaysan xaggee ka imaaday i-daan iyo i-daan isku dhacay saasay ku imaaday i square garaysan. waa sii wadaynaa marka 4-kaan soo deji minus ku dhufo plus 5 jawaabta waxay noqonaysaa marka 9. jawaabta soo baxda waxay noqonaysaa 9. adiga waxaa lagu yiri multiply the number and it is conjugate. horta waxaa keenaysaa conjugate-keeda waa keenay 50% xisaabtan waa ka shaqeynay. maxaa dhiman marka 50% aan u dhiman inaan ka shaqeyno
labadii kii hore lagu siiyey conjugate ka keentay isku dhufanaya jawaabta soo baxdo markay jawaabta ku soo baxdo means waxay ka dhigataa boqolkiiba boqol su'aasha waa ka shaqeysa jawaabteedu waxay noqonaysaa marka 9 ay noqonaysaa marka إلى الأمور إن conjugate كذا لكن conjugate كذا كان هذه اللي لا تعرف رافضين اسكو سيروا فن وانا والله مركز سؤال شخص ليش ساكت هنا 1 2 3 4 1 2 1 2 3 نمبر كاسو هو نمبر كيلوات أيام كحشي أوكي نمبر كسدحال هذا الحشي نمبر كحيجو سدحال أيام حشي محمد حشي وحيتها sababta aan wuxuu waxay tahay kii hadda aan ka shaqeynayay iyo kan xogaa way kala duwan yihiin saas darteed aan ku xushay meesha waxaa lagu qoray 20 ay waxaan keenaynaa conjugate-keeda keenaynaa kadib ayaan waa isku fanaynaa conjugate-ki wixii la siiyay isku fanaynaa see yeelaynaa marka waxaan leenahay 20 ay isoo celi waxaan ku dhufanayaa minus 20 ay aan ku dhufanayaa sabab aan u keenay minus 20 ay maxay tahay انت waxa oo wato fiiri inta calaamada aan meesha ku horeyso waa plus ilaan hore waxa loo yiri qaacido waxa jirtay if a number with no sign before it hadii calaamad laga waayo tiro horteeda is assumed to have a plus sign waxa loo qaadanaa inay ku darwadato horana loogu soo sheegay maadaama meeshan plus ay taalo oo aan la arkeynin oo qarsan tahay adina waxa keenaysaa minus keenaysaa 20 ay hadii minus 20 ay oo leeyahay بلاس 20 آية كي صلاة conjugate كساسوها بالعكس عامل البدل بس تريد ما نصور قرآن 20 ألفمك أنا غنسا أفر بقول أو ماينس أصله حاجة كأنه أنت بلاس أنت ماينس آي ألف أنا غنسا آي سكوير جريسا مركز أنا غنينا ماينس أفر بقول سوقا آي سكوير جريسا و ماينس 1 ماينس 1 ماينس أفر بقول ممكن وقفتنا أنا غنسا أفر بقول جواب تقدم بس نقدر وحواي أفر بقول عشان ستحات أيه سؤال ستحات أيه ماشي أصلا كذا أنا أيضا وحنقلنا مكان سؤال وحنقلنا مكان أو طلبات أينقلنا سؤال طلبات حنقلنا سبته سؤال لب يسد حدا ينكشفين kuwa kale ee ku xigan way isku egyihiin waxaan filayaa adig inaad garan karto oo ka shaqeyn kartid marka su'aasha toddobaad aan galayo su'aasha toddobaad maxay leedahay way ka duwan tahay su'aasha radical waxa ku yaala -15 ku taal meeshan radical -15 ayaa ku taal waxa la xisaabta inaan conjugate-keeda keeno marka conjugate-keeda keeno kadib isku dhufano hadda ka hor waa idin soo sheegay markii aad ka shaqeynaysid xidid haddii minus ku jirto shaqa dhan ma qabi kartid waxna ma isku dari kartid waxna ma isku fikirtid waxna ma kala jari kartid waxna ma isku qeybin kartid conjugate ma keeni kartid ilaa iyo minus kaas aad ka bixisid marka waxaan sameynaynaa minus kan bixinaynaa marka factor minus kan bixinaynaa oo soo bixinaynaa radical aan leenahay 15i sidaas ayuu ku baxay minuska radical 15i minuska sidaas oo ku duulay i ugu baxay hadda ayaa waxaan keenaynaa marka conjugate-ka tiradaan soo qaadaya oo waxaan leeyahay radical aan leeyahay 15 aan leeyahay i ayaan leeyahay ku xarbil maxaan keenayaa minus aan dhahaa radical aan leeyahay 15i minus xagee ka keenay sababtoo ah midaan balaas ay ahayd mar hadday balaas tahay conjugate-keeda markaa keenaysa waxaa ka dhigaysaa meeshaan minus aa ka dhigaysaa ilan balaas minus tirada wax ma iska bedelaysaa tirada waxba kama bedelaysa 15 ay ahayd 15 ay waa noo taalaa keliya waxaan keenaynaa minus aan keenaynaa waxaan sameynaynaa radical 15 oo balaas ah iyo radical 15 oo minus aan isku dhufanaynaa minus balaas ku dhufto marka hore waa minus radical 15 markii lagu dhufto radical 15 waa 15 I markii I lagu dhuftana waa I square garaysan waa sii wadaynaa minus 15 dheh I square garaysan waa minus 1 waa ku bedelaynaa minus 15 minus 1 markii lagu dhuftana waa 15 jawaabta ugu dambeysana laga rabo waxay tahay 15 jawaabtaas ayaa laga rabaa oo ah 15 qayb kale waxaan gelaynaa in exercise waxaa imaadaan page number hadda waxaa imaadaan 37 imaanaysaan waxaan soo dhameynay page number 36 ayaan ka baxnay waxaan gelaynaa marka page 37 ayaan gelaynaa in exercise 1 up to 4
1 up to 24 sorry 1 up to 14 هل إلا 24 perform the operation and write the result in standard form وحال ويري perform كشقي the operation ما هذا مخشيت أفر حسابه إلى صوته محاكمة ده كدر كجر كدفع وقيد أو علوي كنا operations علوي كنا أفر حسابه أي operations على سكرها كون هذا عن كشقي ربنا دل وحواي أما وقيد كدر يكدر يكون واحد نوع عصو كلاوي there is and write the result in standard form ما كان كشقي يزيد كدب جواب تقوسه بحضه وحاول قريسة standard form أو قريسة standard form حاجة تريد الريال كإنه كوسو مهرمرتو تريد imaginary جن يقدر كان متتاسع وحلوه كان standard form لوي كان real number بحكوا real number بحكوا ذا تروينك عن أي لسعنين صهر مرسو وحي أي لسعدنا قدر مري تاسع وحلوه كان standard form حدي تروينك أي وتهرب سو قرتب أو تروينك أي وذن قدر مرسد المينس وحكي لقيت standard form ما أعلم قرن وربحنت لقاعد كنت بقول كي أيام كش قيسي كنت بقول كي مكمل فيها ما أنت عايز تسكو قاعدة كمتها داتا آخر هدي لو standard form أقر وحاليا ربع هذه تريد الريال كصور مرسو تريد imaginary قدر مري سيدا example كان عن كش قيد دون عارك دون تين سيدا عن ير دون نمبر كان كسو قبص وبيت صدني تضو أنا أقول عليه بيت صدني تضو نمبر كان كقبصنا هو نمبر كوات سؤال كوات وعندنا 6 over I 6 over I وحوز جو هذا ما وصل شيء I هوس لو ما أقول سيد ممنوع كنا مقالين وحلينا 6 of I سوكا وحقول فنيسا ماشا وحقول فنيسا I وحقول فني هوسان وحقول فنيسا I وحقول فنيسا سي I هوس أوبها حاسو بحاجة 6 of I و 6 I هوس I كله فوا I سكوير جريسن صوص عمك 6 I سوالي I square جريسن و minus 1 كبدلو minus 1 كان هوس كان لما أقوله كور minus كتور أو إحنا لسه minus 6 I هوس هي هلا لما أقوله أوكي ما كستان الفورم على ما ينقله جوابت أنت أنا نصوب واحد وأنا نصوب واحد minus 6 I أنا نصوب واحد هذه كستان الفورم أقرأ له حد وحكويا وإيماجينري ترى قطر وإيماجينري صوته وحي I لصعود الإيماجينري هو سيستان الفورم وقرينا حدارة أنت وقصو قبل كذا حدارة الريال نمبر كيا مكان ريال نمبر كبوسكي سو حق بدلنا يسا 0 minus 6 I this one standard form هذا مرك 0 ده هو ريال نمبر إنه تبغى حكوا وجاني يسا I موضته minus 6 I واسوق واتنا وإيماجينري مركز الحلوي كان standard form قرأت ريال نمبر كوا 0 imaginary جني و minus 6 I حدارة أنت وقف أو حديك تا minus 6 I وصلته وهم الريال نمبر كومقيا هي ما دام ومقيا بوسكيس 0 ومقالة كذا أساسا كذا جوابتي لما وصلنا ده قلت واسق سنة ده قلت موسع سؤال شخص ماشي صح كذا بحنا سؤال الشنادة هذا كحشي سؤال الشنادة حلينا 2 plus I divide by 2 minus I سانا الضوء اللي شقيه سلام مكي تهاي تريدان هوس تالو كرة لو قادايا وسيلي يلا والقادايا وحالناها minus كمان يبدأ كرة كيلو قادو ونقنايا بلاس واسمينينا فيرمك وحالينها 2 plus I سوقا waxaan ku faneynaa tiradaan kor loo qaaday tan waa equal tiradaan kor loo qaaday ku faneyn oo macnaheedu 2 plus I mar hadii tirada kor aad u qaadaysid calaamada meesha ay ku taala ka bedel hadii plus tahay minus hadii minus tahay plus ka dhig hada minus ay nooc kor ka qaado plus hoos waxa ay yahay 2 minus I ay tahay wixii kor aan ku dhuftay hoos ku fanaa 2 plus I aan hoos ku fanaa sababtoo ah tan meesha aan taalo waa tan waa tan تكي ما تن أيام كور قارة 2 plus I أوكي تن واتنا تن تكي ما دوي كور أم كرفت هوسن إن أم كرفت وقف قصبنا مركو عسماني نالله رسول فني الله والله كل فوا أفر الله هذا كل ف I و plus 2 I و I ده أنا 2 كل فني هذا plus 2 I و هذا I ده أنا كل فني plus I سكوير جريسون و هوس سبيشال بروتكتور waxa meesha ku yaal waa isku egyihiin calaamadaha kala duwan waxa loo yaqaan isku fashada special product loo yaqaan
labada ugu horeeya isku dhufanayna laba ku dhufuwa 4 minus special product markaa qorayso dhan minus aan qormaayo I ku dhufan waxay noqonaysaa I square garaysan koraan aadna marka si aad idinka u aragtaan intaas markay marayso korkaana habeynayna 4 ka soo qaad 2i waa isku darsanayna maxaan isku daraynaa like terms waa isku tirix waay waxay noqonaysaa 4i noqonaysaa inta balaste bedelkan I square garaysan waa -1 hoos imaa marka 4 ka soo qaad minus soo qaad I square garaysan bedel kan waa I square garaysan bedel -1 dheh okay waxaan sameynayna marka 4 ka soo deji plus 4i soo deji plus minus waa -1 hoostaan ima 4 tan soo qaad minus waa +1 idan marka inta markay marayso labadan like terms waa 4 kan iyo -1 ka like terms waa maxaa ka soo baxay 4 hadii hal laga gooyo waxa soo baxayo 3 ayaa soo baxayso plus 4i divide by labadan waa isku darsamayaan 5 inta markay tahay standard form aan qorayna si uu qorayna waa kala dejinayna waxaan leenahay 3 loos dhig 5 plus 4i loos dhig 5 ama waxaan dhahdaa 4/5i 4/5i maxaan sameeyey 3da 5ka labada dhinac ayaan kala siinaynaa LCM-ka oo waxaan sameynaynaa 3/5 aan leeyahay waa kan halkaa meesha ku qoran balaskan waa soo qaatay 4/5 waa soo qaatay i waa soo qaatay this one inta waxaa loo yaqaanaa real number loo yaqaanaa i mu wadato this one waxaa loo yaqaanaa imaginary real number hore soo maray imaginary gadaal oo maray waxaan dhahaynaa marka standard form saas uu qoran tahay haddii imaginary gan hore uu ka soo maro isku day inaad gadaal marisid tirada kale oo real kan hore aad soo marsatid markaas waxaad dhahaysaa standard form ayaa qorto boqolkiiba su'aasha waad ka shaqaysid minus haddii laakiin saan ugu tagtid oo aadan kala qaadin real numberka imaginary minus waxay ka dhigantahay 50 boqolkiiba ayaa su'aasha ka shaqaysid su'aashaasna meeshaas ayaan kaga bixaynaa waa su'aasha shanaad oo ay soo qoray su'aasha 11aad ayaan gelaynaa markaan su'aasha 11aad waxay leedahay 2/1 plus i minus 3/1 minus i su'aasha waa tan 2/1 plus i minus 1 minus i marka LCM aan qaadaynaa hooseyaasha LCM aan qaadaynaa LCM wuxuu noqonayaa 1 plus i iyo 1 minus i ayuu noqonayaa LCM kiin halaas uu noqonayaa intaan dhan soo qaadaynaa waxaan u qaybinaynaa intaan u qaybinaynaa 1 plus i 1 minus i inta soo qaadno ayaan waxaan u qaybinaynaa 1 plus i kan iyo kan isla baxay maadaama kan iyo kan isla leeyihiin 1 plus i 1 plus i way isla baxeen waxaa soo haray 1 minus i soo haray 1 minus 2 da ku saarno waxaan ku dhufanaynaa 1 minus i ayaan ku dhufanaynaa minus kan soo qaad dhaxda ku joogo haddana 1 plus i iyo 1 minus i inta soo qaada kan u qaybinaynaa waxay isleeyihiin 1 minus i 1 minus i waa isku tuuraynaa 1 plus i soo haray 3 dan soo qaad waxaan ku dhufanaynaa 1 plus i intaas markay marayso 2 dan gudaha geli oo maxaa leeysaa 2 minus 2i 2 dan gudaha ku dhufanayaa minus 3 dan gudaha geli minus 3 minus 3i minus 3 haddii lagu dhufto waa minus 3 minus 3 haddii lagu dhufto i waa minus 3i hoostaan imaa marka conjugateaan sameynayna hoostaan special product waa ileen wax inta ku jira waa isleeyihiin calaamadahay ku kala duwan yihiin 1 ku dhufo waa 1 minus i ku dhufan waxay noqonaysaa i square garaysan ayay noqonaysaa intaas markaan marayno wixii isla ayaan isku daraynaa labadan iyo saddexdan way isleeyihiin real number ay isleeyihiin sababtoo ah 2 iyo minus 3 waa isku daraynaa waxaa soo baxaayo minus 1 laba oo plus ah saddex oo minus ah waxaa ka soo baxaysa jawaabtiisa minus 1 ayaa ka soo baxayso okay minus 2i iyo minus 3i iyadana way isku darsamayaan waa like terms ileen waa imaginary labadooda waxay noqonaysaa minus 5i ayay noqonaysaa divide soo qaad marka 1kaa soo qaad minus i square garaysan 2 waa minus 1 aan ku bedelnaynaa minus 1 ayaan ku bedelnaynaa
Okay, minus 1 kan kala soo deji, minus 5i soo deji, divide 1 kan deji, minus ku dhuf plus 1 dheh. Waxaan leeyahay haddana minus 1 ka soo deji, minus 5i na soo deji, divide by labada isku dar waa 2. Waa kala dejinaynaa marka. Real number-ka iyo imaginary waa kala dejinaynaa. Waxaa ii soo baxay 1 minus 5i divide by 2. Minus 1 over 2 aan leeyahay. Minus 5 over 2i. Bes jawaabteedu waa tan markaan. Real number-ku waa gooni, imaginary waa gooni. Su-aasha 11aad meeshaas ayaan kaga baxaynaa. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Su-aal kale oo sagaalaad ayaan rabaa inaan ku daro. Gadaal dambaan kaga soo daray. Waxaan arkay iidan inay dhib badan tahay. maadaama ay dhib badan tahay gadaal dambaan kaga soo daray su-aasha sagaalaad ayaan u gudbaynaa. Numberkaas la khilaafay xoogaa yar. Numberka kala hormaray wax micno ma laha. Laakiin adiga numberka sagaalaad tag. Su-aasha sagaalaad tag. Su-aasha sagaalaad ayaa tegaysaa. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay hal loo hoos dhigay before 4 minus 5i oo la isku weergareeyey. Su-aasha sagaalaad saanay leedahay. su-aasha sagaalaad waxaa u xushuucay tahay inay dhib badan tahay aan arkay. saasba cilmigeeda markii aan soo xushay dhowrka su-aal aan soo xushay ayaa haddana waxaa ii soo baxday su-aasha sagaalaadna inaan ku daro. hadda su-aasha 11aad aan marayay dib aan u naqday oo ah su-aasha sagaalaad dib u naqday. sababtaan ugu naqday waxay tahay maadaama aan arkay iidan inay dhib badan tahay ayaan iidan u soo qaatay. waa bait 37 leen ku jirnaa bes. waa numberka sagaalaad su-aashan. halkan waa soo qaadaysaa over aa leedahay. maadaama square of binomial loo yaqaano laba jibaadka laba tibix aa yidhahda xisaabtaan hal loo hoos dhigaya marka waa square-kana baabi'inaynaa. laba mar isku dhufo afartan waa 16 afar shan ku dhufo waa 20 laba kusii dhufo waxay noqonaysaa 40i oo minus ah. minus 5i laba mar isku dhufo plus 25i oo isku weergaraysanay noqonaysaa. sababtoo ah minuska markii laba mar isku dhufto waa plus, shanta markii laba mar isku dhufto waa 25, i-da markii laba mar isku dhufto waxay noqonaysaa i isku weergaraysan noqonaysaa. sii socno 1kan soo qaad oo kor jiro, 16kan soo qaad, minus 40 soo qaad, i soo qaad, i isku weergaraysan waa minus 1, minus 1 markaa 25 ku dhufto oo plus ah waxay noqonaysaa minus 25 ayay noqonaysaa. aan sii wadna marka kor aan aadin. 1kii soo qaad haddana 16dan aan soo qaato minus 40i aan soo qaato minus 25 aan soo qaato inta iga tir marka 1ka soo qaado 16kan iyo 25tan like terms waay. sababtoo ah real number is leeyihiin hal jawaabaa laga rabaa. 25 16 oo balaas ah markii laga gooyo 25 oo minus ah waxaa soo haraysa minus 9 soo haraysa iida soo hormarnayna waxaan leenahay minus 9 minus 40i. sidaa lama ogola inaad u tagtid hoos i ayaa jirto. hoos i hadday jirto lagama tegi karo. conjugate wax la yidhaha samaynaynaa. see u samaynaynaa 1kan ii soo qaad waxaan ku dhufanaynaa kan oo kor loogu qaado minus 9 plus inta laga bedelaa marka 40i. hoostaa maxaa yaalay minus 9 minus 40i aa taalay waxaa ku dhufanaysaa wixii kor aa ku dhufatay minus 9 plus 40i aa kor ku dhuftay waa ku dhufanaysaa iyadana. intaas markay marayso 1kan asal madoorsho korkaan dib u dhufto waxaa bedelaayo minus 9 plus 40i ay soo qoraynaa divide. hoostaan special product waa 9 ku dhufo oo wada minus ah 81 oo plus ay noqonaysaa. inta minuskan waa soo qoraysaa 40 ku dhufo inay noqonaysaa 4 ku dhufto 16 labada eberna raaci i ku dhufo waxay noqonaysaa i oo isku weergaraysan 40 markii lagu dhufto 1600 ay noqonaysaa 1600 oo i square weergaraysan waxay ka imaaday i da isku dhacay. okay intaas markaa marayna tan koro waa soo celinaynaa minus 9 plus 40i waa soo celinaynaa divide 81 waan qoraynaa minus aan dhahaynaa 1600 soo qor i isku weergaraysan waa minus 1 ku bedelo. kan kor soo deji minus 9 plus 40 i divide 81dan deji minus ku dhuf waa plus 1600 soo qaad. marka waa isku dareynaa hoostaan isku dareynaa kor soo qaad minus 9 plus 40i divide 81 ayaan waxaan ku dareynaa 1600 waxaan ku dareynaa
kun iyo 600 ayaan waxaan ku daraynaa 81 waan ku daraynaa waxay noqonaysaa 1681 waxay noqonaysaa 1681 intaas markay noo marayso waa kala dejinaynaa marka xisaabta realka iyo imaginary waa kala dejinaynaa waxaan leenahay minus 9 loo hoos dhigay 1681 plus 40 loo hoos dhigay 1681 I this one your final answer su'aasha sagaalaad oo aan ka xushay su'aalihii maadaama daayad 11 aan marayni sagaal dib dambe aan ka keenay marka numberka sagaalaad sidaan ay noqonaysaa jawaabtiisa minus 9 over 1681 plus inaan intaan waa real kan waa imaginary mar walba wuxuu wataa ayo wataa su'aalahayna halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa page number 36 iyo page number 37 waxaan filayaa inta kuu hartay ee aan ka soo tagay aad ay fudud yihiin sambal tusaale waxaa kuu noqon karo inta example aan ka shaqeeyay inta aan ka soo tagay waa inta ugu fududeed inta ugu adkeed aan ka soo qaatay wixii isku egba hal xabaan ka soo qaatay marka waxaan filayaa inta kale inaad ada xalin doontid insha Allah hadduu Ilaahay nafta noogu siino Soomaaliya waxa idin sheegaa segsegnimaa la iska dhaafo some teach waa cilmi la soo duuduubi haddaa idin sheegi waa lagu soo shubay